الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو ونكسن dhegeystayaal iyo daawadayaal kuna soo dhawaada Casqalaani Xareed waxaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo mowduuc la magac baxay hawlwalin ka bogasho wacan walaal hawlwalin walwalku waa waqti lumis waxba kama bedeli karo waxa ku soo gaaray wuxuu weerarayaa maskaxdaada wuxuuna ka xadaa farxadaada haka walwalin guul darro iyo fashil ku soo gaaray ku farax in aad cashar baratay waayo aragnimo heshay ogsoonow in qof kasta oo guuleysta uu soo maray guul darrooyin badan hawlwalin qof kasta qalad waa sameeyaa iska hilmaan wixii la soo dhaafay horeyna u sii wado noloshaada haka walwalin dharkii aad xiran lahayd haddii aad dhoola cadeyso dhar kasta uu kugu soo baxayaa haka walwalin in caruurtaada ku maqli waayaan ka fikir inay had iyo jeer ku daawanayaan markaa ka taxadar waxa aad sameynayso iyo waxa aad ku hadlayso haka walwalin wax aadan awood u lahayn in aad xakamayso alle ma saarin garbahaaga culays aadan xamili karin dhibaatada adduunka oo dhan mas'uul kama tihid walwalku ma joojin karo wax xun in ay dhacaan waxa uu joojinayaa in aad ku raaxaysato wanaaga aad haysato haka walwalin wixii haddii aysan dadku ku jeclayn adigu naftaada jeclow ha isku bedelin hana iska dhigin qof aadan ahayn si dadka kale ku jeclaadaan haka walwalin wax dadka ka yiraahdaan gadaashaada kuwaasi waa dadka cilada ka raadiya qof kale noloshiisa halka ay dhibaatada naftooda haysa sixi lahaayeen haka walwalin kuwa nacaybka ka buuxo way careysan yihiin sababtoo ah runta aad ka hadasho ayaa burinaysa beenta ay ku nool yihiin oo faafiyaan haka walwalin wax maqan iyo mustaqbalka alle ayaa garanaya wixii dhici doona xooga saar in aad wanaajiso maanta iyo waxaad haysato ugu dambeyn haka walwalin wixii haddii meeshii aad rabtay aadan joogin alle ayaa garanaya meeshii ku roon sabir kuna qanacsanow halka aad joogto wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu